maalin ka hor ayaan u baxnay deegaanka Celceline oo ay dhawaan maleeshiyada Al-Shabaab sheegteen inay kala wareegeen ciidanka xoogga dalka laba maalin ka hor. Waxa maalin kadib u hooday guddi qubara ah oo hormuud u yahay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalab. Xeelaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo baarayaal ka kala socday hay'adaha baarayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Safarkan oo ahaa mid dulka ah ayaan ka baxnay xarunta taliska ciidanka xoogga dalka. Geesiyaasha ciidamada xoogga dalka ayaa safarkan galbinayay. Waxaana ku wehlinayay warbaahinta dowladda. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanlan Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo kormeeray fariisimaha ciidamada xoogga dalka ee deegaanka Celceline, waxayna kormeereen goobo ay ka muuqdaan haraadiga khasaarihii gaaray maleeshiyada Al-Shabaab, googo'a jirka naftihalligihii waday gaari ay qarax ka soo buuxiyeen, iyo agab kale. Ugu horreynba gudoomiye Shuute ayaa digniin kama dambeysa u diray saraakiisha lagu aaminay agabka ciidamada iyo hoggaankooda inaan loogu dulqaadan doonin dayaca agabka ciidamada iyo in uu dhinta askari Soomaaliyeed mas'uuliyad laga baaqsan karay. Waxayna wajihi doonaan saraakiishii ay ku caddaato natiijada sharci ee ka dhalan karta arrintaasi. Waxaan halkan u imaanay xeeraaliyuhu iyo guddigiisuba inay baaris wax ku ool ah oo la taaban karo caddaynayso ciddii lahayd wixii dhacay mas'uuliyaddeeda inay soo sheegaan. Haddii uu jiro dayac, dayacaas yaa qaaday? Ma taliska ciidanka leh? Ma kan qaybta leh? Ma saraakiishii maamulaysa ururka leh? Ma ciidankiisa ka shaqeynaya halkaana leh? Waa inay mas'uuliyaddaasi cid qaadataa waay. Anaga garsoor ciidan ahaan waxaan diyaar u nahay oo halkan aan u joognaa inay ciddi ku caddaato mas'uuliyadda dayacaas ciddi ku caddaato inta laab laga qaada. Halkaan aan joognaa waxaan tagi doonaa xirooyinka oo idil oo ciidamada ay joogaan. Waxaan hubi doonaa ciidan kasto, xero kasto, ciidankii ku qoray ma joogaa mise ma joogo? Haddii ay maqan yihiin, maxay tallaab ka qaadeen saraakiisha joogta halkaasi? Maxay ku maqan yihiin? Ma ciidan jiraan? Ma ciidan jirina? Waxaasoo dhan waxyaabaha hubi doono halkaan u joognay ka mid tahay. Hubka ciidanka waa la isku xisaabinaa. Askari ka tirsan ciidamada qalabka sidaana inuu si fudud ama si dayac ah oo wax ku gaaraan waa la isku xisaabinaa. Waxaan joogi doonaa maalmaha soo socda xirooyinka idil gobolkan aan xirxire u tagi doonaa. Waxaan ugu talagalnay arintaasni in ay ka baxdo meesha in inta dhacdo qof ku dhinto hanti ciidan lagu waayo laga aamusaa halkaas in arintaas dhamaato aan halkan u joognaa. Halkan waa Celceline. Waxa ka dambeeya fadhi ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee halkan deegaansaday kana xoreeyay maleeshiyada Al-Shabaab. Deegaankan waxa uu dhextaal u yahay oo uu xiriiriyaa deegaanada ay ka mid yihiin Jirmarka, Nambar 6, Gandarshe, Dhanaane iyo Nambar 10. Waxa uu ka tirsan yahay gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo guddi baarayaal ah ayay dowladda Soomaaliya halkan u soo dirtay, sidoo kalena booqan doono fariisimaha ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka. Abuqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, deegaanka Celceline, gobolka Shabeellada Hoose.